maxkamada gobolka baay ayaa maanta u fariistay dhageysiga dacwada dilkii 7 abriil ee sanadkan baydhabo lagu geystay allah u naxariistay laba caruur walaalo ahaa cabdimuncim aweys cabdullaahi oo 8 jir ahaa iyo aamina aweys cabdullaahi oo 7 jir ahayd ilaa ay 9 ruux oo ku eedaysan dilkii loo geystay caruurtaas ayaa maanta maxkamadda lasoo istaajiyey waa ay ka mid tahay eedadooda oo dadka dilkaasi lagu eedeeyey ka mid ah dhageysiga dacwada maxkamadda waxaa ka soo qaybgalay ehelada edeeysanayaasha ehelada ilmihii la dilay ugu horreeyo aabahooda sheekh aweys cabdullaahi iyo korjoogto kale warbaahinta oo kulanka dibadjoog ka ahayd maalintii ugu horreysay ee dhageysiga dacwadan ayaa markuu soo idlaaday kulanka waxay wax ka weydiisay garsoorayaasha kulanka iyagoo ku gaabsaday in maanta furitaan uu nahay dacwadda ka dhanka ah edeeysanayaashan maalmaha soo socdana si rasmi ah loo gudageli doono dhageysiga doodaha labada dhinac iyo ka go'aan gaarida kiiskan kiiska lagu dilay allah u naxariistee labada walaalaha caruurta ahaa cabdimuncim aweys cabdullaahi iyo aamina aweys cabdullaahi waxaa si xooggan uga falceliyey bulshada reer koonfur galbeed iyadoo madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed abdicasiis xasan maxamed laftigren dhowr jeer uu ku celceliyey in cadaaladda la marin doono dadkii dilkaasi ka dambeeyey guddiyo si gaar ah u baarana arrintaas dhowr jeer u xilsaaray banaanka hore ee maxkamadda waxaa dhoobnaa dad doonayay in kiiskan ay la socdaan kuwaasoo laga buuxiyey hoolkii dacwadda ay ka socotay maxamed abdicasiis salaad wararka tv ga caalamiga dalsan baydhabo si aad ugu adeegato premier wallet kaliya taabo batanka bay ku aadi kaamirada qr-ka goobta aad wax ka iibsanayso geli lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada premier wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta